kulanti haboonay dilahantiin badawdayaal ku soo dhawaada bogeyna suxufi cisqi waxaad si toos ah uga daawan doontaan champion league gobolka hawdal hadba halka uu marayo waxaan hortiina keenin doonaa kaptanada kooxaha hadba maalinta ay isweerarayaan isla markaasina waxay faafahin inaga siin doonaan oo ay falanqayn kooban inaga siin doonaan kooxdu dibca ay leedahay rajada ay qabto iyo guusha guud ee ay rajaynayaan kooxdaas waxaa intaasii dheer hal doorka kala duwan ee sportiga ee gobolka hawdal ayaan hortiina keenin doonaa si ay falanqayn guud uga sameeyaan champion league gobolka hawdal iyo hadba halka uu marayo haddii aad ka mid tahay taageerayaasha kooxaha champion league gobolka hawdal komantiga ku reeb talada guud ee aad u hayso hadba kooxda taageerayso magacaygu waa mahad cabdisalaam maxamed ku magac dheer mahad ifra kana tirsan inay tiimka wasaaradda horumarinta caafimaadka ahna kabtankoogii waxaan maanta ciyaarayaa geemkaygii afraad oo la ciyaarayno kooxda godirka tiimka gobolka hawdal waxaan rajaynayaa tiimkayga u rajaynayaa maadaamaan ciyaarayno geemkaygii afraad inaan horta sidaan geemashii hore u ciyaarnay si kasii wanaagsan aan u ciyaarno dadaalkaan soo bandhigno ina dadaal ka badan aan soo bandhigno waxaana rajaynayaa inaan noqono kooxaha ugu cadcad ee koobka meel fiican ka soo gaadha inkastoon rajaynaya inaan noqono kuwa ugu horreeya magacaygu waa khaale cabdicismaan ku magac dheer khaale feeroon kana tirsan ciidanka biliiska boodhama goodir runtii haddii aan ka hadlo dareenka ama ciyaarta galabta aan wajihi doono dhigeega wasaaradda caafimaadka runtii waa maash aan ku hami weynahay ama aan rajaynayno inaan guulaysano maadaama oon dhibcaha aan maanta ciyaarayna aan muhiimadda ugu weyn aan saarayna inaan qaadano sababtoo ay naga wajahaysadii maadaama oo aan saddexdaa dhibcood ay noo muhiim tahay wasaaradda caafimaadkana waa tiim aanan dhalaysan karin oo runtii aad iyo aad inay waxqabad fiican ku jira aniguna daron ahaantii waxaan rajaynaya inaan maanta saddexdaa dhibcood aan iyaga ka qaadano ha hilmaamin inaad like iyo follow iyo sheer tiraahdo boggeena suxufi cisqi waad ku mahadsan tahay inaad nagu soo biirto.